maanta goobtan aan joogno waxaan ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay dadka naafada ah oo tiradoodu ka kooban tahay 100 qof waxaana ka faa'iideystayaal ah in ka badan 100 qof dadka naafada oo aan ku xulanay criteria sida dadka curyaaminta ah dadka dhibaatada ku naafoobay dadka indhaha la iyo nooc walba oo naafada tahayba waxaan ugu qaybinaynaa raashin ka kooban 7 item sida saliid, timir, sonkor, daqiiq, bariis iyo atar. Iyo sidoo kale waxaan la joogaa madaxii naafada Soomaaliland oo ka caawin doona noolkoodii qof walbaba lacag $10 gacanta ka siin doona. Waxaan Ilaahay ugu mahadinnaa marka hore, mar labaad waxaan hadda iska leh wasiirka wasaaradda shaqada gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo labaduba u soo diray naafada Borama raashinkan oo maanta halka ku qaybinayno runtii farxad weyn bay noo tahay iyadoo ku jirno maalmihii u dambeeyay ee Ramadaanta inaannu ka farxino dadka naafada oo aan hore waxba u helin inay ku ciidaan ayaan ugu talagalay sidaa darteed baan maanta halkan ugu qaybinaynaa asalaamu calaykum raxmatullaahi Borama waxa dhinacayga taagan mayrkii magaalada سلامان حسن عدي يو فردوس شيخ حسن او ارمى بلشدة او چوكتا قبل كبورمي هل كانوا حلقو غيونا يدريق كا كوابان تدواء ايتام او راشنا يقدر لعقا وانا نقو سيدو او ايوغو تلقى شي شركة دلايا تلسوم تدك نافضا ديق دا لعقتا اي تلسوم اي شرق نقو عاوسو حايد كوني شنبقلو دولار ساكو حلقو غيونا حفيس كي هرقيسة كون كي دولار وحلقو غيونا هل كان او بورمي waxaan uga mahadcelinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada waaxda gobolka Borama iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada xuska ay xuseen dadka naafada ah iyo maamulka gobolka farasaab haday tahay iyo haday maayir tahayba anigoo ku hadlaya afkii naafada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan uga mahadcelinaynaa madaxdayada qaranka xuska ay xuseen dadka naafada ah ee ay maanta oo ay ku nagu jiro 27 bishii Ramadaan ay ka farxiyeen ay soo gaarsiiyeen deeqda raashinka annaguna aan u sidno qadarka lacagta ee ku ka doolara waxaan halkan ugu mahadcelinayaa si gaar ah aan ugu mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha bulshada wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Mustafa Cali Bile iyo agaasimaha Cabdirashiid Sheekh Ibraahim waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa barasaabka gobolka Awdal iyo maayarka gobolka Awdal سلام حسن حدي وسن قوت هي تشوغه وإلى الساعة كوها ولنا دتك نافضة سيدي لو سود تشيل لها أما لوغو فريسين لها أما وغو قايمين لها أما وغانتي سوغو فري أو قفل بغانتي سوغو مني وحنونا هاي الله كابل مريم بسات كحسنات كالله ينكو درو وحن كو تشرع حلقي بشي رمضان تمكي دمب وحنونا لنا هاي محسنين تولا لها هي سيدا مامل كقوب الكبورمي أي وكعين دتك نافضة وحن كو عطسلين اللي حقوالي السمال لامبا in dadka naafada laga farxiyo oo ganacsatada ay soo jeesato oo laga laciitiyo sida ay reer Borama u ciitiyeen wasalaamu calaykum kaat waajib baan naga saaran runtii waa bir Ramadaan 10kii ugu dambeeyay Firdiis oo gabadha oo saaka oo dhan ku hawlaneed gaariga rarisiisa iyo isku dubaridkiisa anaguna aan u garab taagneyn waa uga mahad celinayadii wasaaradeedaba waajib baan naga saaran kulli wixii fududayna ama caawimaa inaannu ka qayb qaadano waa dadkan mas-uul ka ah waliba dadkii ay ku habboonayd in wax la qabto weeyii aad iyo aad uma mahadsantiin waad arkaysaan 100 qoys ayaa qof walba qadarkii raashin ahaa ee ay tamiska kala duwana loogu talagalay dul fadhiyaan marka hore waxaan ka sii walwalaynaa oo lahayn noolkii wixii u meedaan diyaarin laakiin daahir baa alxamdulillaah hargeysa ka yimi oo isaguna maanta halkan ula diyaaro qof walba noolkii ama wixii yaro halka kaga dhaqaadanaya meesha wixii farta laga saari doono aad iyo aad uma mahadsantiin waxaan leeyahay waa waajib naga saar meel walba joogno dibad iyo gudaha inaynu dadka aynu garab istaagno haddii la yiraahdo aad iyo aadna waa maasantiin haddana waxa halka idin ka muuqda in raashinka qof walba waxa uu xaq u yeeshay ee loo soo qoray oo gacanta ku haysto asalaamu calaykum wa rahmatullaahi